الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونكسن هل كان برت عن كل أن هيت في كائن حركة وركة عروس أيها كبدع مجاد مقدس أود حياة الشباب إذا ما تدور دع عقيه وجود بي محاق سارة وكبد شيء برامش كان يوم كوجس وجود بنية محيك اللي كانت إن شاء الله ولا بد قال ما يوم مقدس ما لا أود رتاء لا إيوه ضاب بقول كيلومتر إن قي وكم إذا يسوي رح من كان سيد آت كأله هذا الحياة ee ah hoggaamiyaha ugu saamaynta badan alqaacida iyo ashabaab horaantiisii waxauu ahaa nin xashiishacaba qamriga cabi jiray baararkana ka niikinaya ilse hadda waxa uu markaasi huwan yahay shaati dimeed askar cadhaysanna waxa ay bamgacmeeday ku tuureen goob maqaxay ah dowladda federaalka ee soomaaliya dagaal ayay kula wareegtay deegaanno muhiim ah oo shabaabku ay gacanta ku hayeen cagta ayaa la mariyey fariismahoodii ugu waaweynaa aii aad nagu cusubtahay nagu soo biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihaan laygku waa u muhiim muuqaalkaynan eha hilmaameen mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa leegta haiiaadmarkaasi hore noola joogto waad mahadsan tahay warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan ama laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo al-shabaab oo ka dhacay deegaanka jaziira ee duleedka muqdisho kaas oo muddo socday dagaalka ayaa imid kadib markii al-shabaab weerar ku qaadeen saldhig iyo ciidamada dawladu ku leeyihiin halkaa waxaana kadib xigay dagaal toosa ila deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac wuxuuna dagaalku ka dhacay fariisin ku taala koonaha deegaanka jasiire oo ku yaala dhanka xeebta ee gobolka shabeeda hoose ma adda qasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka manajir ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan acdadaas kooxda shabaab oo sheegatay mas-uuliadda weerarka ayaa shaaca ka qaaday inay halkaa ku dishay tiro ka mid ah askarta dowladda sida ay hadalaka u dhigtay xaaladda ayaa haatan ah mid deggan waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda soomaaliya oo saakay howlgalla ka wada deegaanka jaziira oo ay doleedka muqdisho halkaa uu la doonayo in laga soo saaro kooxihii khawaariijta ahaa ee weerarka soo qaaday maalin ka hor ayaed markii sidan oo kale al-shabaab ay e weerar loo adeegsaday gaari ismidaamin ah ku qaaday saldhigay ciidamada dowladu ku leeyihiin deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho kaa u dhaliyay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac weeraradan ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaandari ee ka dhacaya muqdisho iyo agaarkeeda maadaama al-shabaab culayskooda ay soo saareen gudaha caasimadda kooxda ayaa inta badan jab xoogan kala kulantay deglada tooska ah ee uga socda goboda dalka kaa oo looga qabsaday dhul ballaaran oo dwlada federaalk ee soomaaliya gacanta ay ku hayso a-shabaab oo lagula dagaalamayo furmaha hore ee dagaalka hadda waxay isku dayayaan in ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda muqdisho wallow ay jiraan ciidamo si aada u tababaran oo loo carbiyeeyey xaqiijinta amniga oo magaalada si aada loo soo dhoobay ciidamada ammaanku waxa ay ku guulaysteen inay ka hortagaan khatara amni oo caasimadda ku soo wajahnaa oo kooxaha qawaariijtai al-shabaab ay maleegayaan dadka shacabka ah dhowr jeer oo hore waxaa laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago فرالا كا امن الدري كوح دا شعب اي دماعين ان اي كفو لسو مقادة عاسمة دا اي مقدشو مدعينها جمهورية دا فدرا كا سوماليا مضاني محمود ايا هورانتي هول قلادة كا سعانا يدالكا وحا او واقين ان مقادة مقدشو لدونا يو ان لغا سارو غران واقا قلقل كا عاسمة دا امن جيدا قلقل جلين اياه اي ماركا سي كودا حدو مالي سان يداد كا هن محو يحي حشيشة عبي جري وحاو كهيس جري كلاب يدا كلا آن وليبا او فسقي وو يالو اما رقوة هادا سوا حاو كمي دي هايو قامي كوحدة شباب با نين كان ايان اسكو دول استاق دونا واربحين تن وحا لهلي حوكتا نين كحرير كا او احاي ارر كا الشباب يال غاعدة او عب عبدو قادر محمد عبدو قادر وحونا آن كو يهي مقا عا اكريما كيان waxa uu noloshiisa inta badan ku qaatay magaalada nairobi iyo bombaasa ee dalka kenya maraykanka ayaa horay madaxiisa u duldhigay lacag dhan saddex milyan oo doollar sidoo kale maraykanku sanadkii kii ayuu weerar toosah ku qaaday ninkan iyo saraakiil kale oo shabaab ah xilli ay ku sugnaayeen degmada baraawe ee shabada hoose balse howlgalkaas laguma guulaysan waa uu ka badbaaday da-da ninkan waxaa lagu qiyaasay afartan sano waxaana loo aqoonsanyaa mid ka mida argixisada ugu khatarta badan caalamka ekrema waxaa lagu eedeeyey inuu soo abaabulay weerar badan oo argagixiso weerarada la sheegay inuu abaabulay waxaa ku jira weerarkii cusla ee suuqa westgedmoll ee magaalada nairobi ay shabaab ka geysteen bishii oktoobar sanadkiwaxaa guuldaraystay howlgalkii uu maraykanku doonayey in lagu dilo ninkaas oo ka dhacay magaalada baraawe ee soomaaliya qoyska cabdiqaadir ekrima ayaa intii ay soomaaliya burburka ku jirtay u guuray magaalada bombaasa ee dalka kenya wuxuu ahaa qoyska ku jira dabaqadda dhexe ee nolosha kadib waxay u guureen nairobi inta badan noloshiisa waxa uu ku qaatay gudaha kenya saaxiibadiis waxay sheegeen inuu ahaa nin aada u isticmaali jiray balwadda qaadka iyo nooc ka mid a xashiishka ayay saaxiibadii ikriima sheegeen inuu isticmaali jiray intii uusan ku bierin argixsada sanadkiiakuaart wuxuu ku guudaraystay in uu ogolaansho degenaansha ah ka helo dalka norway sidoo kale waxaa la sheegay inuu muddo ku noolaa dalka ingiriiska kadibna uu ku soo laabtay nairobi inkastoo aan la ogeyn halka uu lagu tashkiiliyay cabduqaadir ikrima haddana waxa uu ka mid ahaa xubnaha la jaan qaaday bilowgii argixsada maraykanka kenya iyo dawlado kale oo muddo kuraad joogay ninkan weli kumaguulaysan in ay dilaan ama ay qabtaan waxaa la xaqiijiye in cabduqaadir igrima uu yahay ninka qaabilsan isku xirka ururada shabaabka alqaacida waa laba ka mid a argagixisada ugu qhatarta badan caalamka waxaana la sheegay in igrimo uu ku noolyahay gobolada koonfureed ee soomaaliya halkaas oo shabaabka ay ku xoogan yihiin dowladda federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska ah ayaa si aad u baadigoobayo ninkan maadaama uu yahay nin khatar badan oo markaasi argagixisada waqtigan lafdhabar muhiim ah warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weer uu askari xanaaqsan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ku qaaday maqaayad lagu cunteeyo oo ku taalla nawaaxiga isgoyska tarabuunka ee degmada hodan dhacdan ayaa xaddii ka dhacday tarabuunka kadib markii uu askarigan bamgacmeed ku tuuray xilligii qalada maqaayadda hooyo cudbi oo iskale maqaayadda ayaa shabeelle t v uga warrantay sida ay waxu dhaceen waxaana ay sheegtay in marar badan uu dil ugu hanjabay askariga oo ay magiciisa ku sheegtay cabdulaahi axmed yuusuf oo ka tirsan ciidamada xooga dalka waxaa bambada igu soo tuuray nin la yiraahdo cabdulaahi axmed yuusuf raage kana mid ah ciidamada xuugga dalka somad isagoo hadda ka hor ii ahanjabay ayay tiri sidoo kale hooyo cudbi ayaa faahfaahisay sida falkuu dhacay shalay wuxuu yidraahday qado isii qadamahaye lacag la-aan ayaan dhahay wuxuu igu qayliyay wuxuuna igu yihi qado iigur waxaan dhahay taleefoonka haddii uu dhawaaqo ayaan qado ku siin karaa ka fiirso iyo bambadanan kugu tuuraya ayuu ugu yiri ay tiri wuxa intaa ku dartay marubambada tuuray ayuu caray wuxuu toos u galay isbitaalka xooga aniga iyo ilmeheennii waana la qaaday waxaana la geeyey isbitaalkalkaal sidoo kale waxa ay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay falkan waxa ay tiri dhaawacyo ayaa soo gaaray waxaan ahay hooyo soomad oo dhibbano ah ilmeheedii dhaawac yihiin iyado dhaawac ah mana jiro wax markaasi dowladda ka socdo oo ilaaya hadda na soo gaaray ama nala hadlay oo arrinkan nagala munaashaqood ayay tiri ugu dambeyna ciidamada huwanta ah ayaa dagaal kula wareegay deegaanka elborn oo qiyaastii artakmitr dhan galbeed uga beegan degmada waajid ee bacool taliyaha ururka aqoanaad guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka dhama oncod macalin aadan ayaa ka warbixiyey howlgalladaas ururka lixdanaad ee ciidanka ururka lababoqol iyo lixdanaad ayaa howlgalkan fuliyey waxaana shabaab looga saaray deegaanadaas muhiimka ah daawadee barta aad iga daawanayso waa nuxurka wararka haddii aad igu cusubta nagu soo biirleygtwaa ino muhiim amaano allah